madashani oo ahayd madal kulmisay badiba haldoorka gobolka Togdheer ayaa admidiisu ugu jirtay sagootin iyo casho sharaf loo sameeyay gudoomiyihii hore garabka dhalinyarada ee xisbiga wadani ee gobolka Togdheer Cabdiqaadir Ismaaciil Axmed Jeelani oo hadda xogayaha garabka dhalinyarada ee heer qaran ee xisbigaasi madashani oo ka qabsoontay hoteelka Daalo waxaa ka soo qayb galay badiba aqoonyahanka gobolka Togdheer mudanayaasha degmada Burco dhakhaatiir macallimiin iyo mas-uuliyiinta xisbiga wadani haween iyo mudan kale aqoonyahanka iyo marsharafti kala duwanaa ee ka soo qayb galay madasha ayaa isaga markhaati kacay kaalinta wanaagsan ee Cabdiqaadir uu kaga jiray horumarka gobolka Togdheer iyo iskuwadka bulshada qaybaheeda kala duwan waxaa ku hadlayaa uu kelmad guddida qabanqaabada barnaamijkan caawa oo isugu nimi iyo mahadnaq xubnaha aanu fidinay martiqaadka ee ka soo qayb galay ujeedka caawa kulankan ina kulmiyey wuxuu daaran yahay uun walaalkay Cabdiqaadir Ismaaciil Axmed 13 bilood ee uu gobolka joogay ee loogu abaalmariyey inuu dalco oo heer qaran u dalco ayuunba isu keentay inaynu ku hambalyeyno madasha caawa inta wada joogtaana waxay ka kooban tahay dhammaan qaybaha bulshada ee gobolka hadday yihiin macallimiin hadday yihiin dhakhaatiir hadday yihiin madaxda arrimaha bulshada iyo hadday yihiin xisbiga uu ka tirsan yahay halkana waad ka dareemaysaa xafladan caawa inuu shaqsi ballaaran yahay sida ugu xidhan yahay qaybaha bulshada oo dhalinyaradii halkan ka sheegaysa iyagu inaanay siyaasadba ku jirin ee uu xidhiidhka ku lahaa iyo garabyadii bulshada kuwii caafimaadka iyo kuwii waxbarashada iyo kuwii siyaasadda iyo lamaanba qaybihii aynu odhan karinay bulshadu way ka kooban tahay nin xidhiir la wada aad u ballaadhan weeye waxaan rajaynaynaa kaalinta imika inoo galayna inay noqoto kaalin uu bulshadiisina ku sii ballaadhato isaguna ugu shaqeeyo qaranka ugu shaqeeyo waa mahadcelin iyo ducaawun iyo sabootin aynu sabootinayno insha allahu tacaala mudane Cabdiqaadir Ismaaciil oo runtii xubin gobolka qaali ku ahayd ah imankana insha allah hadii ilaahay ka dhigo aynu rajaynayno halkii sidii halkan uga shaqeynayay si ka wacan ama ka dadaal iyo karti badan uu uga shaqeyn doono insha allah halka la geeyay kulliito fariin bay u tahay xisbiga wadani Cabdiqaadir miisaankiisa iyo culayskiisa waa arkayaan waxaan leeyahay de kulli kor weel waa wada indho waxaan ka rajaynayaa qaybaha kala duwan ee xisbiguna inay si fiican ula shaqeyn doonaan xaflad aad u qiimo badan Cabdiqaadir iyo ninka la yiraahdo Dob ayaa si aad ay ugu soo dhaweeyay labadabaad baan ugu mahadcelinayaa Cabdiqaadir inuu madasho fadhinaa waxaynu dhammaanteen isugu nimi inaynu ku naraano shaqo fiican oo aad u iyo aad iyo aad u weyn baad qabatay intii aad gobolka joogtay imiko aad hargeysa qabanaysid oo aad dhalinyaradii qaranka matalaysidna waxaanu kaa filaynaa inaad shaqo aad iyo aad iyo aad u weyn aad qabatid waxaan doonaynaa kulba dadka fiican ee aqoonta leh in ay siyaasadii noo galaan si ay wax weyn bulshada ay horumarkooda ay runtii ay uga shaqeeyaan sidaa daraaddeed waxaa leeyahay qofku marka uu siyaasadda u galayo inuu aqoontiisa iyo khibradiisa iyo waayo aragnimadiisa uu yeesho ayaa runtii waxa weeye uu fiican halka la isugu yimi inanka inaynu u ducayno inaynu aanbabixinno waxaad moodaa waxa wacan sideedaba qofku markuu horumar sameeyo ee creativity iyo la yimaado horumar waxaa qurux badan in la yiraahdo waad mahadsantay lana dallacsiiyo waa sagootinta Cabdiqaadir Ismaaciil runtii caawa dee waad aragtaa Cabdiqaadir ow sida dadkii ugu sharafta badnaa reer Burco ay runtii kaagala soo qayb galeen xafladan waa ku sagootiyeynaa waa ku soo ducaynaynaa waa ku garab taaganahay ma aha nin la warwaray Cabdiqaadir maaha waa nin hawsha iska adag annaguna waxaan bisha ugu isugu nimi hambalyo iyo bogaadin Cabdiqaadir waxyaabaha aan ku aqaano aan anigu muddada intaa la eeg ee caruurnimo ka soo bilaabanda aan ku aqaano runtii wuxuu hawligaba nin hanle oo hami hogaamineed runtii uu ku jiro xilliyada hore la yaryaraa waxyaabuu ku hami jiray horaaba loo sheegayo hanka ugu hooseeya hanka ugu sarreeya ayaa hamigiisu ahaa afar garab dhalinyaro suud iyo urur ka soo bilaabay cabdisahalo ku meel gaar ahaa cabdisamed iyo isaga
يوغلو يمكن حرته وذا شوغلو شنطان بالاسو شغيو قربادة دالن يرادا وحبا يساقو ديرايو عاقل كي حرنتوها وحالا كله إلهي كادق عاقل كي هرقيسا حرنتو هرقيسا نغلا او قبل كا نين قبل كو مقنوي رنتينا سيديو هال كان وقوها هال دور كا وقوها إشي سودويه رقيقو ريبايو مركعين annaan marxaatiga uga ahaa sidii uu firfircoonaa walaalkay waxaan leeyahay Cabdiqaadir waan ku hambalyeynayaa walaalaha marka koowaad horena waan kugu soo hambalyeeyay oo malaa isugu ma jirnay Facebook-an kaaga hambalyeeyay iminkana waan ku faraxsanahay bulshada waxaan u leenahay shaqo wanaagga aad ku suntanad iyo isku xirka bulshada iyo dhalinyaradaba aad baan kaaga mahad celinayna runtii intii uu garabka dhalinyarada ahaa uu xilka gobolka u hayay anoo hadaanu dadkii gobolka joognaynahay ee Togdheer garabka dhalinyarada maamulkiisa iyo administration-kiisa iyo shaqadiisa intii uu noo hayay waanu kaga seexanay waanu kaga gamaanay walaalka waxaan ku dardaarayaa waan ku celcelinayaa ha noqon maalin la nool ee waxaad noqotaa fikir la nool inay yaro dhalinyaro aho sida taariikhdiisa loo sheego wallahi way yar yihiin maanta adugu sawad kasbatay ma sha Allah ilaahay wuxuu kuugu baryayna in ilaahay ku si baariga walba caado ku si kordhiyo saaxiib waan kugu faraxsanahay garabkaaga taaganahay halkaana ka sii soco ee runtii maanta goolkiina wad ka tagtay oo xagga saraad noo joogtaa xaggaana anagu madnuuma tashaa dadkii wax baray fadhiyaan mar khaatuma baahna waxaan leeyahay guuleyso Cabdul Qadir waxaan wada shaqeynay oo labadayada qudhi hawlina qabsatay doorashadii baarlamaanka iyo golaha deegaanka oo gudoomiyo doobna musharaxa hadaan Cabdul Qadir halkan joogin hawl badan baan qabsoonteen waxaan la ilaawi karin oo mahadnaq mudan guddidii qabanqaabada ee hawshan isku hawshay ee hawshan ka soo shaqeysay waxa weeyaan tiri waxa weey hawshaas aanu sameynaynaa ee noo joog aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ilaahayna hadii sharfo dhamaantiin waxaan leeyahay mahadnaq umbaan caawa kulli hadalkaygu u badan yahay oo hadal kale aan idhaahdaa ima yaalo amaantii faraha badnayd iyo kulli waxaan u qaadanayaa inay tahay dhangad la leeyahay ka sii badiyo halkaa isku dhiganin insha Allahna ilaahayna halka kale ee naloo igmaday hanoo fudeeyo أحمد محمد إبراهيم بقرة CBA TV برعو